hay’adda cunnada iyo beeraha qaramada midoobay ee FAO ayay sheegtay in ay sii kordhisay howlgallada cirka ah ee lagu xakameynayo anyaha farada badan ee ku nool meelo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Warbixintii ugu dambeysay ayaa soo saartay hay’adda cunnada ee qaramada midoobay ayay ku sheegtay in aysan jirin anyax lagu arkay intii lagu guda jiray sahminta ay ka sameysay gobollada waqooyi bari, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Howlgallada ugu badan ee howlgalka dhinaca hawada ayaa socda si uu u sii faafin anyaxa yaryar ee hari kaas u soo duulay xeebta waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Soomaaliland. Ayaa lagu yiri warqad qoraal ah oo ka soo baxday hay’adda cunnada iyo beeraha ee FAO, waxayna sheegtay in waxtarka sahminta iyo howlgallada xakameynta ee hadda ka socda waqooyiga Soomaaliya ay saameyn ku yeelan doontaa baaxadda anyaxa ku sii qulqulaya waqooyiga bari ee Itoobiya. Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka sannadihii dambe ee uu saameynta xooggan ku yeeshtay anyaxu, wuxuuna baabi'iyey dalagyo fara badan ee ku beernaa beero ku yaalla gobollada dalka sida Koonfurta, Waqooyiga iyo Bartamaha. Maxamuud Daacad, warbaahinta City.